waxa maanta si rasmi ah xilka lagu kala wareejiyay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yasiin Haaji Maxamuud Xiin Faratoon. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin wasiirro ka socda wasaaradaha dalka, xildhibaano ergiga Soomaaliland ee maamul goboleedkayga, ganacsato iyo weliba xisaabta qaranka. Waxa ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, waxaanu ka hadlay muhiimadda ay wasaaraddu u leedahay qaranka, isagoo soo dhaweeyay wasiirka cusub sidoo kale isagoo tiyay wasiirkii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeye waa tiirarka ugu muhiimsan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa wasaaradda hadda siyaasadda arrimaha dibadda, waa wasaaradda ay 4 milyan ee shacabka Soomaaliland ay ka sugayaan inay keenaan ixtiraaf iyo aynu ku naaloonaynay 7 sano la soo dhaafay. Runtii waa mas-uuliyad weyn oo culus. Dr. Saad Cali Shireena mas-uuliyadda waxaan aaminsanahay inuu meel wanaagsan gaarsiiyey, dadaal badan inuu muujiyey. Wuxuu ahaa wasiir karti badan, shaqo badan, habeen iyo maalin shaqeeya daacada. Runtii waxaan ku faraxsannahay muddadan la soo shaqeynay inaanu kula soo shaqeyno kalsooni. Waxaa iyaguna madashaasi ka soo qayb galay kelmado soo dhaweyn iyo sugootin ahna ka dhiibtay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Master Sachin. Waxaan rajaynayaa Professor Yasiin, waan Ilaahayna uga baryayaa in waqtiga uu isagu meesha qabtay, inkastoo rag badan soo dadaalay, hebeladii wadanku raadinayay ay realize karo. Wasiir Yasiin Maxamuud Xiir, waxaanu leenahay soo dhowo wasiir, wasaaraddan waa wasaarad dhisan sidii looga warabay infrastructure ahaan iyo dad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan, intaba waa wasaarad dhisan qarankana kaalin mugle ugu jirta. Yasiin Maxamuud Xiir waa wasiir waaya araga wasaarado badan oo muhiim ah qaranka usoo qabtay, wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha. Waa wasiir muxuu ahaayey xogogaal u ah taariikhdii Soomaaliland, waxaa la yidhaahdaa qolooyinka sales and marketing, productka waxa iibin kara un qofka garanaya productka specificationkeeda iyo muxuu ahaayey standardkeeda iyo packagekeeda iyo qualitygeeda. Iyo waxaan aaminsanahay Professor Yasiin wasiirka cusubi inuu yahay wasiir xogogaal u ah Soomaaliland, inuu qadiyadda Soomaaliland iibiyana hawl iyo dhib ku qaadanay. Muhimadda ugu weyna waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda sideedaba ee shacabkeena fursada loo sheego wey waxa weeyaan taa gudaha ayaa iyaduba taabaysa. Maanta doorasha laga soo baxay, saddex xisbi bay ahaayeen, waa la kala guuleystay si xalaal oo waafaqsan sharciga. Wanaag wanaagsan baa dhacay, caalamka oo dhan baa naga ka hadlay. Inta hadhayna waxa weeyaan in halkii uu laga wado oo garbaha la isqabsado, waayo siyaasadda arrimaha dibadda haddii ay had iyo jeer waxay ku xusuusaalaa ugu horreeyaan warmalaadi waa bay saxayaano waa kuwa isku buuqsano waraaqaheena yareere la qoray jaraa'idkeena iyo saxaafadeena ayaa waxa la moodayaa inaynu sahayno. Caalamkan waxaan sheeganay inaanay sidaa ahayn, ay tahay sixitaan Soomaaliland style. Waxaana sidoo kale madasha ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsameyntii xilka hayay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa, waxaan doonayaa inaan isdul taago 4 qodob haddaba munaasabadduna kale mar kale aanay soo maraynin. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inaan ka hadlo wasaaradda laftigeeda. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo qodobka labaada wixii aan guuleysanay ee noo qabsoomay 3 sannadood ee aan joogay wasaaraddan. Midna waa mahadnaq, midna waa codsi. Haddaan ku bilaabo wasaaradda, sidii horeba looga dhawaajiyey, wasaaraddu waxay ka kooban tahay xarunta oo 7 waaxood leh iyo 2 hay-adood, hay-adda qurbajooga iyo hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda. Waxay kaloo leedahay 28 wakiil ee ku leedahay 28 wadan oo caalamka ay ku leedahay. 28 ka mid ah waa xafiisyo waaweyn oo shaqaale rasmiya leh. Waxaana gunaanadkii madasha soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon,
وحان هدلديسي كمدها اني ما تحمل انا ده حلط ضليا كاين الضرما تسوى با ما غيرها ما سوتي انا حلط يوب ادي اقوم زارت يوب طلب اقوم حنا قيا احد كده انا رنيا ما دام ايام حتى صدح ما فوت ما غرف ما فوت انت عم يحاول الشعب يطلع ما راح يكون يطلع في التلفون كي يصدر يا أي شو فرق بدتي حاد كاي ستاي اللي بهدي بدتي حاد كان غلط بدتي حاد كفر سايو حاد في سايو وحد رلها عشان حاد كفر سايو بعد يكون بدتي هو يوحنا سينا ما إطلاع أمره نويمان حنوي من وزارة اسم السي متطبيع على بتفسر هذا وزارة ده يدخل التبيان خبرة بدن لما مسئول بدن وحكرة بدن وسيره إجاك خبرة بدن وصور السن أيام وقتها إنه يجهر السؤال لي شغالة خبرة له ودبت يبدو دبت شوية أكشوية عن العالمي ونورا عبد الرحمن إيمان تلفشنك عالمي جي تي ان تي في مقالة هرقيسة.